iyo maamulka reer Xudur. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh oo aad noo soo dhaweyseen. Waa soo dhaweyntii ugu wanaagsaneed oo aan la kulannay intii aan dalka maraynay. Waa ku mahadsantihiin. Haddii koob la bixin lahaana reer Xudur baa ku guulaysan lahaa. Salaam ayaan idinkaga wadnaa dhammaan dowladda federaalka madaxdeeda, gaar ahaan madaxweynihiina madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo naga guddooma. Aad iyo aad ayuuna ugu faraxsan yahay inaan aniga iyo madaxweyne cabdixaliin isaan galabta Xudur idinla joogno. Reer Xudur ma la fiicanyahay? Nabad barideena? Arlaada walkafaaye? Arlaada nabada? Keer mal sheegne? Megel ihin raabi owlaad eedaasin salaame? Reer Xudur, sinku mahadnage nabada isin sheenteen. Reer Xudur, ini biyo ceel maan dheere isla dhanno yaa inkooy. Haye reer Xudur, wal eed in may ii malabkii tiyoog loo yaafade. Dhulkii xoorta geelow xuduray ma nabad baa? Xabagtii udgoonayd xeradii lahaydee xuduray ma nabad baa? Carabkii xulka ahaa xaruntii lagu yaqaanay xuduray ma nabad baa? Malab xiise loo qabo xaruntii lahaydee xuduray ma nabad baa? Xaalkiina guudiyo xogtiinaan ogaaniye xuduray ma nabad baa? Waxaa sharaf weynii ah inaan hortiina ka caddeeyo oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego inaan u nimid aniga iyo madaxweynaha iyo wafdiga ila socda inaan reer Xudur ka baranno sida ay iyagoo isku duuban niyadsan qalbi wanaagsan Soomaalinimada oogaya ay cadowgii dhulkooda uga xoreeyeen iyadoo aan cidi aanay gacan siinin. Waxaan u imidaan dhalinyarada, odayaasha, gabdhaha, culimmada, ganacsatada iyo dhammaan shacabka reer Xudur iyo madaxdooda anuga mahad celiyo taariikhda ay ka soo hooyeen degmadan ay joogaan oo ah waxay samaysteen nidaam degmo kale aanay samaysan. Waxay iska xoreeyeen cadowgii oo u soo dhowaan waayay sababtoo ah geesiyaasha reer Xudur awgood. Waxaan ku faraxsanahay inaad Soomaali tihiin. Waxaa sharaf ii ah inaan ra-iisul wasaarihii nahay. Waxaa sharaf ii ah inaad magaaladiinna igu soo dhaweyseen iyadoo amnigeeda idinku aad suganaysaan cid kalena aanay idinla sugayn. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa maalmaha halka aan joogo inaad waxna bartaan aniga iyo wafdiga ila socda.
waxaa kaloon rabaa maalmaha halkan aan idinla joogna aniga madaxweyne cabdicasiis inaad noo sheegtaan baahida aad qabtaan si degmooyinka iyo tuulooyinka oo kala dhanna aad cadowga uga xoraysaan. Safarkanu waa safarkii loogu yimid Xudur in Xudur wax laga barto, Soomaalina aan u sheegno soo eeg Xudur kuna daya Xudur. halkan waxaa ka muuqata dhallinyaro Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho oo soo buux dhaafiyey isbartiibadan oo ka turjumaya sida Soomaaliya mustaqbalkeedu u fiican yahay haddii aan dhallinyaradan ku dadaalno. waxaa kaloo ka muuqata waajibka na saaran aniga iyo madaxweyne cabdicasiis iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaan madaxda qaranka sidii aan ugu samayn lahayn mustaqbal waafiya dhallinyarada halkan joogta. halkan waxaa kaloo ka halkan waxaa kaloo ka muuqata jacayl dowladnimo iyo soomaalinimo oo haddii cadowga Soomaaliyeed uu indhihiisa ku fiiriyo uu iska quusanayo, sababtoo ah waxaad muujiseen sharafta inay soo laabatay soomaalinimada, inay soo laabatay horumarkii dalka uu soo dhowaaday. waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo taakadha noo sugayseen, noo soo dhoweyseen. wixii hadal ah iyo wax isweydaarsina way noo dambeeyaan. waxaan halkan ku soo koobayaa marka inaan idhaahdo dhammaan dadka garoonka Dr. Waaberi kubadda cagtay u soo dhoweeyey waa mahadsan yihiin. dowladduna waxay ka bilaabi doontaa inay ku farxad geliso dhallinyarada reer Xudur in garoonka Dr. Waaberi la idiin dhisi doono mas-uuliyaddiisana aan ku wareejinno madaxweynaha laga bilaabo maanta. waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.